kadibna qolka 10 doorba laga qaajin marka 30 doorba laga qaada layrka caalamku marka la kordhiyaan senti waa la diida iyagu waxa doonay hal doori kordhiyaan markii aba shirkadaha layrka qaldan qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa raygooda ka dhiibtay dhawaan murankii dhaxmaray xukuumadda iyo sidoo kale ee shirkadaha layrka iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yiraahdeen xukuumadu awood uma yeelan karto layrka way sababtoo ah aanu xanaaminsanahay deen ashuurta ka jibso kala taabo ay awoodi kartaa laakiin xukun iskaga maridi karto ma oran karto layrka sandhaaya sandhaa maxay ku dhisan walaaliga waliga soo iibiyay hawl baa ka haysata waxaan qarash baa ka soo galay iyaguna xaq uma lahayn dadka intaa laga dilcaan marka waxaan oran lahaa shirkadda layrka waxaan ku dhahay ilmaad raayadunku waxa samaysan dadkiina la saayira laakiin wax yar oo macquul ah kordhiya xukuumadana waxaan oran lahaa insha Allah kariimiyagana awood uma lihiin haddii ashuurta ka jibisaan waxa taa waxaan ashuurta ka jibinay taydu kuna dadka la saayira layrka waxaan in lahaysaa wax la adduunka ka dhacay wax adduunka ka dhaca weeyaan waxaan nahaystaa wax kaligeena aanu leenayna maaha dadkeennu gacmahooda bay laabteen nin baynu wuxuu la soo baxayay isagu reerkiisa iyo beertiisa kala soo baxayay ayaynu ku noolay dalkeenna iyo dadkeenna hoos u eegi mayno kolkaa wax walba hadday baasti berisonna doonayna hoos oga eegnoonu qamadidii la soo baxayna wax walba la soo baxanayo noolaana weyaan nin kaloo wax kala beertay waa qaali iyo shidaalkii bay qaali goyan maraykankii saaga soo maad maqlay sul waa hadduu yar wax walba baa kacay shargaa layrkula xaq waxaa loogu leeyay dadku waa dad dan yara danaan waxaan ma taqaanaa qaadibi kariin baa jira inay la saayiraano ay la daalacnaasilaan laakiin ay yidhaahdaan un iyagoo wasaaradda tamarta waxba ogeysiin inay yidhaahdaan aanu waana dalacsiinayn waa qalad weeyaan marka ayagana hoos ha loo eego dadweynahana hoos ha loo eego ma oran lahaano yo layrkan waxa weeye in laysku naxariiso uu layrkani iyo deedka la saayiro saxiir berer baa jira wax waliba jira wixii kaa ku wada qaaliya dan laysku naxariisto inuu qof waliba wax si kiciyo maaha oo waqtigii laysku naxariisan jiray wax laysu macaash laysaar jiray maaha waa in raasmaalka laga soo qaada oo waxba la saarin dadka dowladduna da waa in xakamaysaa iyada ay daasiisa waqti u samaysaa iyo saxiir wax go'an oo iyadu wixii daay maamusha qof waliba wuxuu doonaa uu iska yiraahdo maaha shirkada layrka waxa weeye ay ka joogtaan saxiir bararka dadkooda waa inuu naxariistaan waxa waa ummadooda wax ka dabadeeyay weeyaan hadday maanta uu naxariisan waa berina maxaa goorma naxariisan markii wax waliba ku kacaan ay wax waliba ku qaaligaroobaan iyaguna qaaligaraan waa sii jabiyaan weeyaan wax ka sii dhimaanba iyo waa dadku fidig bay taagayinba asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh inay u naxariistaan qolada layrka ummadooda xukuumadduna ay wax ka qabato aad iyo aad xukuumaddu aad iyo aad bay uga saaxiibtaan lahayd taasiyada inay aad iyo aad wax uga qabataan jeclaan lahayn anagu waayo iyadiyo $5 soo qortay baa tubana laga qaadiyey tii bay haddana 3 jibaarka sii dhigeen taanan uga dulqaadanayna xukuumaddu wax ka qabato oo layrka waxaa leenahay layrkii waxba kuma dari karta layrka caalamku marka la kordhiyo hal senti waa la diida iyaguna waxay doonay hal doori kordhiya markii aba 0.5 wax kodhin wax kodhinayna dowladdu wax leenaha ka yeelin halkaa lagu daa leerka imikuu yahay haddaan ga jibini waa safar iyo xukuumadda iyo sii gaarimaa gudaha haddaan isku dayo wallaahi reygeyga waxaan isleeyahay shirkadaha leerka khaldan waayo nin walba wuxuu soo dejiyay wuxuu doono iska odhanaya waddanka haddaanu kala dambeyn iyo shuruuc lahayn heedhe cidna nin walba wuxuu doono iska odhanaya ma garatay marka ama nin layd ahaada ama nin kale wax ka doonaha soo dejiya ama wuxuu doonaha haysteen dowladdu waa inay muwafaqi yeelataa anigu waxaan aaminsanahay inay shirkaduhu khaldan yihiin shirkadaha layrku dee horta waa shirkada madax bannaan dee shirkada dowladu shaqeeya maaha umbadda ee dowlad ku shaqeynaya ma garanaysaa wax dowladin maaha markaa shirkadu ma qaladan dee dowladdu inay wax meesha keentay weeyaan shirkadu waa saxsan yihiin dowladdaan qaldan haa dowladdu waa inay wax meesha keentaa markaa wax ka tiraa laakiin ninkaa madaxa bannaan waxba yoo odhan ban leh yaa waxaa dhacday anigu qol baan ii karaysaa ma garanaysaa kadibna qolkaa 10 doorba laga qaajay marka 30 doorba laga qaada Rabila Ahmed Iriye iyo Cabdiraxmaan Gaciiro, Televishinka CBA magaalada Hargeysa.